Ra'iisul Wasaaraha dalka Kanada Justin ayaa mar kale waxa uu magacaabay Axmed Xuseen oo ah Soomaali Kanadiyan waxa uuna ka soo dhex muuqday golaha wasiirada ee dalka Kanada uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Axmed Xuseen oo ahaa wasiirkii socdaalka iyo soo galootiga ayaa haatan waxa loo magacaabay wasiirka arrimaha qoyska iyo dhalinyarada waxa uuna ka mid noqday tiro wasiira oo dowladdii hore ku jiray oo haatan dib u soo laabtay Ra'iisul Wasaaraha dalka Kanada Justin ayaa xalay ku dhawaaqay liiska 36 wasiir oo 18 ka mid ah ay haween yihiin Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa soo dhaweeyay xilkan loo magacaabay Axmed Xuseen oo ah Soomaali Kanadiyan